dhegeyso saaxiibkayow marka aad aragto qof mar kasta kula doodaya, ogow inuu ku jecel yahay. Markaad aragto qof aan cidnaba danaynin, ogow inuu wax badan qalbi jabay. Markaad aragto qof si degdeg u hadlaya, ogow inuu qarsoon yahay. Markaad aragto qof wax badan seexanaya, ogow inuu xanuun dareemayo. Markaad aragto qof in badan ku qoslaya waxa uu dareemo, ogow inuu murugsan yahay. Haddaad aragto qof u dhoolacdaynaya markasta si joogtaa, ogow inuu yahay qof aan kibir badnayn oo qalbi nadiif ah. Haddaad aragto qof in badan ooyaya, ogow inuu yahay qof wanaagsan. Saaxiibkii sharafta lahaayow, qofna naftaada ku qasbin, qofna yaanu iskuga qasbin. Saaxiibkayow, inaad keli noolaato ayaa kaga fiican inaad ku noolaato beddelahaan. Saaxiibkayow, ha waayi naftaada adigoo isku dayaya inaad ilaaliso qof aan danaynin waayitaankaaga. Saaxiibkayow, inaad ku tiirsanaato usha ayaa waxay kaaga fiican tahay inaad ku tiirsanaato garab aan ku danaynayn. Saaxiibkayow, qofka ku jecel waxa kuu samayn doonaa waxa gacantiisa ku jira si uu kaaga farxiyo. Saka kaa dhigay inaad oydo isagu arrinkaaga ma danaynayo. Saaxiibkayow, markaad dib ku jirto kuma fahmaan ilaa laba mooye. Mid xaaladada ayuu soo maray, ka kalena wuu ku jecel yahay. Saaxiibkayow, ha quusan markaad oydo qof ku jecel. Saaxiibkayow, waxaan joognaa caalam aan laga helin mid wanaagsan, waxaynu noqonaa caalam ka buuxan iyo jab. Saaxiibkayow, indhaha ku kalsoonaan caalamkan heli maysid mid u qalma kalsoonidaada. Saaxiibkayow, jacaylka miyaa isagu waa shay naadira, uma qalmo ilaa qofku jecel mooye. Saaxiibkayow, ilaali cidda kuu kalsoonaatay adigoo iyagu ku kalsoonayn, isagu waxa uu og yahay qiimahaaga. Ilaali cidda ku jecel, maxaa yeelay ma doonayo inuu qaabilo wejigaad leedahay. Kuwa aan ku jeclayn miyaa ha ku eedayn waxaas, maxaa yeelay waxay rajaynayaan inay sidaad u kala noqdaan mana noqonayaan. Saaxiibkayow, waxaad u samayn jirtay waxaad awoodo si aad uga farxiso, balse way ku niyad jabiyeen. Saaxiibkayow, waxaad tahay qof wanaagsan, ugu noolow noloshaada sida aad rabto, ha ka dhigin iyada mid kugu nool adiga.